kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 214-aad ee barnaamijka tubta nabadda toddobaadkan dhageystayaal waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee ka jirta dalka Soomaaliya iyadoo sidoo kale aan barnaamijkeena ku falanqayn doono xaaladaha shakhsiyaadka la nool naafanimada ee dalka Soomaaliya waxaa barnaamijka marti noogu ah Axmed Cabdi Cumar oo ah agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay Shukri Saciid Axmed oo iyaduna ah gudoomiyaha ururka naafada Jubaland waxa barnaamijka idin la socodsiin doona Fadhi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale hase yeeshee dhageystayaal inta aan gudagelin barnaamijkeena balanse kooban u eegno muhiimadda weyn ee ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha sanad walba marka la gaaro 10ka bisha December waxa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka iyadoo ujeedada laga leeyahayna ay tahay in la isxasuusiyo arrimaha muhiimka ah ee saameynaya xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale caqabadaha jira ee u baahan in la wajaho qodobada ugu muhiimsan ee xuquuqda aadanaha ee ku xusan heshiisyada caalamiga ah oo ay Soomaaliyana qaybta ka tahay waxa ka mid ah xuquuqda waxbarashada caafimaadka, ilaalinta xuquuqda caruurta, xuquuqda xurriyadda hadalka iyo kuwa kale oo fara badan. Ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay tahay mid mas'uuliyad ka saaran tahay dawladaha caalamka oo dhan iyadoo sidoo kalena mas'uuliyadtaas la mid ah looga baahan yahay dalkeena Soomaaliya. Waxaa xusuus mudan in colaadaha muddada dheer ka ognaa dalka Soomaaliya ay sababeen hoos u dhac ku yimaada heerka xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa iyaduna in la xuso mudan xuquuqda shakhsiyaadka la nool naafanimadu u leeyihiin inay ka qayb galaan nolosha siyaasadeed, dhaqaale iyo tan bulsho ee dalka Soomaaliya. Waad mahadsan tahay Guutaale hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Axmed Cabdi Cumar oo ah agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya xaaladda xuquuqda aadanaha dalka Soomaaliya xilligan inta la soo maray waa xilliga ugu fiican ayaan dhihi karaa tallaabooyin badan oo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay qaaday dadaalo badan oo yaani dadka civil society-ga ay wadaan dadaalo badan oo yaani wasaaradda haweenka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowlad federaalka Soomaaliya ay yaani wadaan marka intaas oo dhinac oo iskaashanaysa oo ka shaqeynaysa horumarinta xuquuqda aadanaha waxaan dhihi karaa xilliga ugu fiican ee la soo maray in ay hadda tahay marka maxay yihiin waxyaabaha ay qabato wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha si kor loogu qaado guud ahaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya inta badan horta Soomaaliya sida yaani la wada og yahay waxay xubin ka tahay qaramada midoobay waxay xubin ka tahay golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay yaani waxa waajibaad ka saaran difaacida iyo ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha hadda waxyaabaha ugu horeeyo oo la dhihi karo yaani marxaladda hadda aan ku hadlayaa wasaaradda inay yaani wado waxa kamida yaani 300% yaani xuquuqda dadka haweenka horeyna yaani siyaasad ahaan loogu heshiiyay wasiirada iyo wasiirka xigeenka iyo saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxay booqashooyin ku kala bixinayaan 5 maamul goboleed iyo shirar oo sidaas oo kale yaani horey ugu dhacay haddana yaani dhici doona gobolka Banaadir mas'uuliyiintooda yaani maamulayaashooda yaani lala yeelanayo taas oo looga hadlaya sidii loo soo dhameystiri lahaa 300% xuquuqda aadanaha yaani arrimaha haweenka yaani amba woman quota arrimaha kale ee ku saabsan tacdiib badan ficilan way jiri karaan meel kasta oo bulsho ku nooshahay
أما الدد أو كل نولي هاي دد يعني كرنق ما خلاف القانون يعني ويجري كران وأنا بديهم فعلا دد كاسنا هدى أنقى وحان مركز تأنك لحريرنا مامل قبلات يدا وزارة ده هوينك مدحوينياش مامل قبلات يدا وزارة ده كشقاله أرمها يعني أمنيقى إيا شرعيقى وزارة عدالة أي كم يتهي وحا كالون لحظة لنا يعني دقنك سوماليات ملكس إيجوغان حدي تعدي أو دعو قبر يعني لوحد قدبو أو يعني حمان لغو سمايو وضياشا دقنك حتى وابدت كرينا وحان أقبنا دوروين إسمناران أقبنا ووعي قوض كر لغو قادايو إيو أنغو أشيغين إن قبر ده حدي تعدي أو كدعو أي هشو شرعي وقدم بنتي محاق قوله أو لغا قار هرمانين تحقوق ده آذنها إيه دالك صوماليا تلابوين بادن أي وزارة قادي سيدا يعني شروع أو بادن أو الدفاع عايا سيقود حقوق ده آذنها قارهان هوينك عرورتا ديسابيليتيغا شروع لوكال أح أو يعني نيشن ليفل أح وزارة ده يعني إنا يسميسو مركز تقولها وزيرة كسو عنسيحسو برلمان كلابيديس أقل كسو عنسيحسو سي يعني أي أغمد نغدان شروع ده دلك أدكسن شروع ده سنوا شروع سيقار أح يعني أدفاع عيسى يعني قيبها أو يعني تاك تدران شروع ده استراتيجيو يو عن سو صارنا وزارة ده سو صارت ويجرتا أرنكا أو أنت بدن حتى مركي لسميو أو لبدا أقل أي برنامج إسعين مدعوينهن أي أنسحيان مدعوينهن أو صحيحو أو شروع ده دلك أي كم بنغطو شروع ده سيدي اللورد لغنقلين لهانا وزارة ده وي دبتاغن تهي شروع ده إني لغنقلسو سيدا آد لسعطو كل هدي شروع لسو صارو لغنقلين تيسا وحاجرا هي إذا لغو مقعابو هي ده اللي رادو يعني هي ده لغنقلينتا الشرعيقة هي أدهاس يدو كاشنيس أيضا نفط هذا كم دواي عدالة ده كم دا بوليس كم دا مركة أمنية كم دا إنتاس يعني هذا لو إنفورسمنت أيدو كاشنيس وحي كدة داشا لغنقلين تشروع دا وزارة دا أي سميسو أو أي ديفلوب كريسو إن يعني لغنقلين تو دسيدي اللوغو تلقلي أي أهادان مركة وحاد أم ليسا هيومن رايت كا سوماليا إن جنرال سيدي هرؤو أوها إن وحبذن يعني إسكبتلي وحالغي يابا لببك حد جرا أو صورتقال أهد بغولكي بسديتن إني لميت حد وحد أم ليسا لبكا إيا تعديادا إيا حد قدب يدا وحكير بغولكي بسدن إني يهين إنتاسنا سيدي لو حكمي لها أو لو بابي إن لها أو لو عربتري لها وزارة دا بعدما واجبات كيد أوي هاي دا وي ودا شاقدا سيحولي ودا سيدي تعدية لمان دالك سومالي لو غصفين لها يعني وزارة دا وي ودا دبوما تسيني هاي كاسنا لغيستيا الوحا وها أحمد عبد عمر أو أقاسمها واحدة حقوق الآذناء وزارة دا وينك يهور مرينت حقوق دا آذناء دولة دا فدرالكا سوماليا ولنا دغيستيال waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 214aad ee barnaamijka tubta nabada waxaana wali inoo soo socda qaybii kale ee barnaamijka hase yeeshee dhigistayaal aan markan u gudubno Suqri Saciid Axmed oo ah gudoomiyaha ururka naafada Jubaland waxana ugu horeyn ay Suqri ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan caqabadaha ka soo wajahaya shakhsiyaadka la nool naafanimada ka qaybgalka nolosha siyaasadeed tan dhaqaale iyo mid bulsho caqabadaha annaga maarif dadka baahiyaha la nool ku taagan hadii aan kaaga waramo waxa weeye mid siyaasadeed waa caqabad baynu ku tahay mid koowaad waa ayada waayo annagu dhanka siyaasadda kama qayb galno ayadoo dadka naafada caqabada ugu weyn ay tahay arrinta ayada ah hadday noqon lahayd siyaasadda aan baxmin aan ku leenahay meel kasta oo maartay dawladdi kamid ah qof naafa ah hadii aan nahay ururka naafada maleenahay dhibaatada ugu horeysa arintaas waaye annagu maadaama aanu nahay naafadii ururka naafada ayaa taageeraya odayna anagu kuma tiirsanin oo maartay odayna soo xiranaya malahan iyo oday aan u tageyno siyaasadda anaga xaggeedana waa ka dhacsanahay
إن تنقل الشدة وحنا نورا ما تنقل الشدة واي حدي ما عرفت هذه حاجة عاد محبر الشدة عن أوقع سداد بقول يكونتون سداد بقول يكونتون عرور أه أيان نور إسكريسن أو وح وحنا نور هاي هذا أيان تابلية وحنا نور مركا يي مسؤولية دي كسارة انتا إن لحقيقيو إن دادكا نافاني مادا لنول أي كاقب غران لمان با دين عيادة نولوشة بلوشادة إيه هور مركا قود انتبا وحتى أولا وحي كسارة انتا هاي دورة دوان وعي قريم بادن للاسمايو علماء الدينك حدا ينقلنا هاد حدا أي نقلنا هاد بلوشادي أيق نفتر كودة دولة دينا أي مارت اسكحيل سارتو دادكا سيدي أي هور مركو دا ماركي هور مر في عن وزايد أه إن لاسمايو ودولة بلوشادة علماء الدينك حوينك انت بويليهن إلا اسكحيل سارة أو مارتي دادكا لا أولا أولايو أولايو دادكا سيا هور مركو قارسين كرنا dadka kan waxa ka buuxa dad aqoonaha ka buuxo marka arintaasan la yaani ugu dambeyn marka maxay tahay fariinta aad la wadaagayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya waxaan u dirayaa fariin maarkii aad u dheer baa u dirayaa dadkan baahiyaha la nool baahiyaha gaarka qabo waa dad maarkii amarka Ilaahay u keenay waa dad u baahan in maarkii la baraarujiyo qalbigooda xumaatada laga saaro in waa in laga hadlo meel kasta ay joogan umada Soomaaliyeed in laga hadlo dadkan sidii wax loogu qaban lahaa ama ha noqoto xagga maarka dawladda ama ha noqoto xagga bulshadii oo maarka isku dhex jiraan ha noqoto dadkan in maarka arintooda la galo oo sidii wax ku qabsan lahaayeen iyo sidii wax loo tari lahaaba arintooda la sameeyo meesha ay joogaana laga soo hadlo oo la yiraahdo dadkan macnaha in loo faa'iideeyo waa mid meesha ku jirto sharciga marka caalamiga ah ay hay'adda naafada ay leedahayna wixii sharci ee dastuur ku taagan in arrimahooda looga sameeyo aad bay u mahadsan tahay taasina dhageystayaal waxa ay ahayd Shukr Saciid Axmed oo ah gudoomiyaha ururka naafada Jubbaland markana dhageystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka wakiilada beesha caalamka iyo madax ka kala socota dawladda federaalka ah iyo dawladda xubnaha ka ah federaalka ayaa kulan heer sare ah oo ay yeesheen uga wada hadlay arrimaha amniga dalka Soomaaliya kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka kala socday qaramada midoobay AMISOM iyo urur kale iyo waliba dawladda federaalka ee Soomaaliya wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Iswaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in si guud wax looga qabto xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya isla markaana dhinacyada oo dhan ay muujiyaan sida ay uga go'an tahay horumar laga sameeyo dhinaca amniga saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay hoggaamiyasha Soomaalidu inay wada hadlaan oo ay xalliyaan farqiga u dhexeeya iyadoo la eegayo horumarada laga sameeyay diyaarinta doorashada. Wakiilo ka socda beesha caalamka oo booqday magaalada Garowe ayaa halkaas kula kulmay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wakiiladu waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in madaxda Soomaalidu ay xalliyaan dhammaan arrimaha hadda taagan ee doorashada. waa tay dhageystayaal markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena bal aan u weecanno dhinacii maaweelada aan ku yara nasanno heesta xaq dhowr oo uu inoogu luuqayn doono fanaanka CD Cali Winke Of course, I'm in the
waa tay dhageystayaal heestaasi xaq dhowr oo uu inoogu luuqeynayay fanaanka Siidi Cali Wankey waxa ay gabagabo u tahay barnaamijka YouTube-ta nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbi aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaa Facebook oo ciwaankeennuna YouTube-ta nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada. Adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.